بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين صحافه ادي ادا وما سنتين انغا سوكي يرني waxaan rabnaa inaan la wadaagno dhacdada maanta ka dhacday ex control gar ahaan taliska guud ee ciidanka suubta Soomaaliyeed halkaas oo ciidanku ugu jiray heegan buuxa isagoo ku jira waajibaadkiisa qaran ee loo igbadan haysta ayaa nimankii ku sifoobay daadinta iyo dhaca dhiga umada Soomaaliyeed ee nabadiidka ahaa halka ay soo wareen الحمد لله رب العالمين عيدن كا جارك كهيي وآدي آد ودكتونا وقفوا تشجنا كور قبي نجرت إيو مسي بدأ أي سوم لقي أن بديتكو أيا فشلي تارجت كي إيو وتشددي أي لهاين نبديت كا لويق أن أقص هالكاس جارك نوعي كارب way ka soo buuxiyeen waxyaabaha qarxa way ugu tala galeen inay ku xasuuqaan shacabkii jidka marayay iyo ciidankii meesha ilaalada ka ahaaba nasiib wanaag waxa fashiliyay ciidanka asuubta Soomaaliyeed gaar ahaan ciidankii ilaalada ka ahaa goobtaas oo falku ka dhacay halkaas waxa askartii ilaalada ahayd ka soo gaaray dhaawac fudud oo soo gaaray 4 askari oo kamid ahaa ciidankii heeganka iyo deegaanka ugu jiray ka hortaga falka gurracan ee markasta ay soo maleeyaan kooxda nabadiidka ee la magacaabay ugu sidoo kale waxa dhaawac iyo dhimasho uu ka soo gaaray dad Soomaaliyeed ama shacab Soomaaliyeed oo jidka marayay gaar ahaan dadka isugu safra ama raaca waxa loo yaqaan mootada labo lugoodeeda halkaas waxa la xaqiijiyay inay ku dhinteen 5 ruux oo shacaba ayna ku dhaawacmeen tiro aan saas u badnayn ayna shacaba oo sidoo kale waxa weeye iyagana lagu dabiibayo goobaha caafimaadka ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan halkan uga tacsiyeeyo anigoo ku hadlaya afka taliska guud ee ugu horeeyo taliyaha ciidanka suurta Soomaaliyeed dadkii shacabka ahaa bisha Rabadaan ee barakeysan waxa weeye falkii gurracna ay soo maleeyeen kooxda ugus ku geeriyooday ee ku shiiday halkaas inuu Ilaahay jannada firdowso ka waraabiyo inta ku dhaawacantina Ilaahay uu u boogadhayo macnaa si degdeg ah uu nuugu bogsiyo salaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatuh Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadka aan account ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale laguguna soo diri karaa si fudud account kaaga iyo Mastercard kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store ka ama App Store ka Premier Wallet